madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliic ayaa xariga ka jira dhismaha hotel Damal ee magaalada Berbera iyo baanka Dahabshiil ee magaalada Berbera oo dhismayaal cusub oo isku goob ah looga bineeyay. Waxaana munaasabadaasi xariga lagaga jiray dhismayaashaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, ganacsato, siyaasiyiin, marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. ugu horeyn hadal munaasabadaasi kusoo jeediyay guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Maxamuud Siciid Ducaale ayaa waxa uu sharaxay dhismayaashan iyo muhiimadooda. waxaynu ka furaynaa oo isugu nimi laba mashruuc oo kala ah hudheelka Damal la yidhaahdo ee imika aynu joogno hadda ku jirno iyo banka. haddaan labada kala qaado, banku sidaad ogtihiin waa branch baanu ka furnay Berbera, ayaama shaqaynayay ama bilo, inkasta uu maanta officially u furmay, laakiin meelaha kale uu dee ka shaqaynayo waa ogtihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. intaana waan idiin sheegayaa. markaan dib ugu soo laawdo laabto banku maalgelin badan baanu ka sameynaa ee Soomaalidu degto iyo Soomaaliland oo ugu badnaato magaalada Hargeysa. waa ilaahay mahadii haddii la eego magaalada Hargeysa, daarahan quraxa badan leh muraadada lagu xardhay inteeda badan, waxaan odhan karaa waxaas maalgeliyey banka Hargeysa ee Dahabshiil Bank. Berberana waxaanu ka filaynaa inay 5 sannadood soo socda iyaduna ay muraayado yeelato oo shaaraceedu isu baxo, waanu ku tala jirnaa ilaahay hadduu nala qabto. baacmushtarigu kama maarmo, inkasta uu lacag haysto haddana banki kama maarmo. runtii haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano dahfurka Damal Hotel ee magaalada Berbera oo runtii ah hudheelkii ugu horreeyey ee noociisa ee magaalada laga furo. laa shukra cala waajib qasab bay nagu tahay, waana shaqadayada inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka iyo degmada. waa hudheel biricna kusoo kordhiyey, shaqo abuurna kusoo kordhiyey. aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsadaha shirkadda Dahabshiil Group, aad baan ugu mahadnaqaynaa. dareeyo waa ogeedeeno xoolihii way naga xidhnaayeen, dhoofkii xooluhu way naga xidhnaa. saddexdii cishe u dambeeyey dhaqdhaqaaqii seylada xooluhu sideedii buu ahaa. waxaanan idinku bishaaraynayaa xoolihii in laynoo furay oo xajkan ay dhoofayaan. waxaan doonayaa kale midda labaad inaan shirkadda Dahabshiil ku hambalyeeyo dhismahan iyo maalgashiga kale ee ay dalka ka sameeyeen. mar walba marka la hadlayo amba meel aan isugu nimaadno amba sharar laga qayb galayo, runtii waxaan ognahay oo soo bandhignaa inay shirkadani tahay shirkadda Dahabshiil iyo shirkado kale oo runtii reer Soomaalilandba inay qabtaan in ka badan inta maxay tahay wal banan bicid kale ay qabato. marka runtii shirkadan waa shirkad investor ah oo wax badan maalgelisay, dadku waxay maalgelisay iyo waxay inta badan wado. dadka inta badan waxay qoonayaan Dahabshiil baan ka qaatay amba Dahabshiil baan ka qaatay. waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ay ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyn ee qiimaha leh magaalo madaxda gobolka Saaxil kusoo kordhay aynu u joogno, aada iyo aad baan u bogaadinaynaa. waa loo baahnaa hudheelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonaa, waayo halkani waa marsadii qarankan weeye, waa marsada qaranka Soomaaliland. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliic ayaa ku ammaanay guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group dhismayaasha quruxda badan ee kusoo kordhiyay inta badan Soomaaliland. maanta ka dambaysa ama sanaba sana ka dambaysa kusoo kordhinayaan dalka oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno. mar walba loo baahan yahay dhammaanteen ina soo dhaweyno. dalkani maanta waa dal curdina, muddo dhowraata sannadood baynu soo yabyabnay, meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo aynu dhisanay.
markasta waxaan u baahanahay in halka laga sii hana qaado no aad iyo aad nabad ma sitiin waxaan kala Mubarak Nirig Star TV Berbera.